xildhibaan cabdifatax siciid jaamaco ka mid a dhallinyarada muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhawaaqaysay murashaxnimada golayaasha deegaanka ee burco ayaa saaka si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay murashaxnimada golaha deegaanka ee burco, islamarkaana uu iska soo sharaxay urur siyaasadeedka rais. munaasabad lagu shaacinayay murashaxnimada cabdifatax siciid jaamac oo ay ka soo qayb galeen murashaxaasi iyo weliba cuqaal, salaadeed, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa lagu qabtay hotel Barwaaqo ee magaalada Burco. munaasabadan ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey in beesha reer Daahir ay soo xuleen mid ka mid a xildhibaanada ama murashaxiinta golaha deegaanka uga qaybgeli doona sanadkan, iyagoo xusay in cabdifatax siciid jaamac oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee beeshaasi uu u taagan yahay murashaxnimada golaha deegaanka Burco, isla markaana uu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka rais. mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Nuur Heetiye, oday Shaami Xaaji Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada Dhuqu Sheekh Khaliif Cismaan Jaamac, Caaqil Jaamac Faarax Warsame, Caaqil Deeriye Looge, oday Cawil Xaaji Aadan, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha jaamacadda Goris Burco, Yuusuf Khaliif Axmed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Burco, Cabdilla Cabdi Yaasiin oo ka mid ah saraakiisha urur siyaasadeedka rais, murashax ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka u sharaxan sanadkan Master Cabdirasaaq Qaar, xogayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedka rais, Aadan Ciise, Axmed Cali Baynax oo ka mid a xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka rais, iyo Yurub Aadan oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Togdheer, isla markaana ah haweenka taageersan murashaxani. dhammaantood waxay si isku mid a u soo dhoweeyeen murashax Cabdifatax Siciid Jaamac oo ay sheegeen inay si mugle u soo dhoweynayaan murashaxnimadiisa, isla markaana ay ugu ducaynayaan inuu Ilaahay u fudaydiyo xilka culus ee uu doontay murashaxani dhallinyarada ah. intaasi horaanta iyo hambalyada ka bacdi, haddii aan ahay odayaasha inanka musharaca odayaashiisa ka mid ahay, si fudud xafladani umay suuro gelin ama cabdifatax muu soo gaadhin halkan. wuxuu ka soo gudbay oo halkan ku yimi dhowr wareeg oo xasaasiya. haddaan idiin sharaxo, golaha deegaanka aa doorashadeennu maanta ayay qiimo leedahay haddaynu shacabka nahay, oo inaynu qofkaynu dooranayno aynu ku dooranaa wax qabad tacliin waayo aragnimo, oo weliba aynu ku soo xulanaa tacliintiisa iyo dhallinyaronimadiisa reerka uu ka soo baxay ama markii hore uu soo gudbiyey codsigiisa oo ah reer Guuleed Cumar. waxaa la tartamayay dhowr nin. shuruudihii ninka hore ee buuxiyey Cabdifatax shalay maray ayuu noqday oo isagii bay qaateen. xusbi unbuu ka soo baxay, xusbi baa qaatay. nuwan oo shirooyinkeediina waxaaba laga yaabaa in beelo kale ku soo baxeen, laakiin maanta waxa weeye ee waa ninku isaguna waa is-ogyah, anna waan ogay, waxna waanu dhiibtay, waanu ballannay, waa reerku ka soo baxay, waa nish raban weeye. markay arrintu caynkaa tahay, waxaad iska hubto ayaad ku hawlgalaysa oo waabad ku wixi waad ogtahay. xaflad loo sameeyey musharaxa da'da yar ama rakro waa aqoon-yahan da'yar Cabdifatax Siciid Jaamac oo ka sharaxan urur siyaasadeedka rais. runtii waxaan u leenahay haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka, gaar ahaan degmada gobolka magaalada Burco, waanu soo dhoweynaynaa, waanu garab taagannahay, insha allah waxaan u ballan qaadaynaa inaanu codkayada siin doonno.
بلعت لي عبد الفتاح سعيد تامع وحيو كمدي هاي دان يرادا بو اكتفن قبل قطوغ دي قارهان مقارادا برعو بنا عكالي وحيو كمدي هاي عرضي ده هاتي كقالي تبليسة تامع دوين مقارادا برعو سيدا اوكي وحانو عبينا هدي آنون هاي عرضي ده تامع ده يردمان عرضي ده دان يرادا قبل قصوغن إن آنو سين دونو عد كيغا dina kale loo faa'iideysan jaariskan waxaan halkan baa uga dirayaa dhamaan dhalinyarada ama ha ahaato heer jaamacadeed ama ha ahaato kuwa ka qalin jibiye ku sugan magaalada Burco in ay iska soo sharaxaan urur siyaasadeedka rais kaasoo ah urur dhalinyarada la garab taagan garab iyo gaashaan runtiina ku heli karaan cod badan maadaama uu yahay ururka shaqaalaha iyo dhalinyarada ee rais هذا من الواقع بيرضوا وربحه شارو سلا هنا كات شام عبد كهدي شام عبد ديفس وربحه قول عمر لما هري يرضى هنا ما وقول الله قال هنا نصوص هاري دورنا هذه آه أرضه نقفر حسنا وهي قبيلة ده بحيسة وحبها يسا حسب الماذا وحلوه بين حسب قال الشيء يوم من نفع حسبه في قبيلة ده بحضه تطق يسكون حقنا هذا حسب وقف كصوص هارو ولي وين يا حدنا هي هي كل شرحنا aanu jecelnahay inuu wax ka bedelo saaxadda siyaasadda ee Soomaaliland oo noqon doona insha Allah billaahi kariim ururka boqolkiiba lixdan siiyey anuu halkaas uma aqaano haddii naftayna weyn horeeyeen marka ay xaligaar la lahaado ashaa si jamaa aniga si gaar ah u taabanayo si gaar ah u taabanaya marti sharafta golaha subtimi haweenka baada saxaafada madaxda heer qaran iyo heer gobol ee ururka rais ardayda jaamacadaha gobolka Togdheer ee Goolis iyo jaamacadda Burco iyo aqoonyahan kale ee ku sugan madasha dhammaan cid kasta oo goobta joogta iyo cid kasta oo inagala socota miidiyaha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah ugu qaalisan wax la isku salaamo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحام آدم ما عندنا ضياء تمام ما تشرف في قصة الله في قلب مناصر دا ويقوم ريا ما حدا غمتك ما حدا غور كرايس جيو أرضينا شام على عقولك يا تمام بلشويتا سقوط مي مدرسة كل واقصة maadnada koobaad ee ugu mudan ugu weyn waxaan u maadnadayaa beesha reer daayir ii soo xushay inaan ka mid noqdo murashixiinta beesha uga qayb geli doona qolayaasha deegaanka si ahaana haddaan ku sii daadago dalwinta dhaciise oo aan waxay tahay dee hoos marka sii dego aan ku sultanahay murashixiinteeda uga qayb geli doona golaha deegaanka aad ayaan ugu mahadnadayaa doorka ay garteen inaan ka mid noqdo murashixiinta golaha deegaanka ee gobolka Togdheer mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqayaa. Waa intaa marka ka gudub mahadnaqa waxaan ogtihiin gobolka Togdheer deegaanka maanta ka jira ama golayaasha deegaanka muddo 8 sano ayay ku sugnaayeen wax qabadka oo lama yeesan karo ama lama oran karo lama garan karo wax way qabteen hase yeeshee muddada ay joogeen iyo marka la soo eego wax qabadkooda waxaad moodaa inay wax bedelay yihiin sidaa daraaddeed waxa aan ugu murashax ahaan aan igu dhiibi geliyay ama aan isugu soo taagay inaan ka mid noqdo dadka u tartami doona golaha deegaanka ee gobolka Togdheer in baahida ka jirta gobolka Togdheer si aan caasimada gobolka Togdheer ee Burco in kor aan u qaadno halkay maanta joogto ee waxqabadka ay soo gaarsiiyeen qoladii horena aan ka sii qaadno boqolkiiba boqol inaanu maxay tole horumar gaarsiino aniga iyo cidda kasta ee maanta u taagan inay u tartanto golaha deegaanka insha allah waxaan rajaynayaa sida ka muuqata taageerayaasha iyo cududa maxay tole taageerayaasha maanta la muujiyey iyo taageerayaasheeda kaleba inaan ku soo bixi doono haddii ilaahay ka dhigo golaha deegaanka. يا
iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyey ay soo baxayeen dhalinyaro tiro badan oo u hanqaltaagayay masraxa siyaasadda islamarkaana u sharaxan doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golayaasha deegaanka ayaa murashaxan inuu ka mid noqonaya munashaxiinta ku dhawaaqaysa inuu u sharaxan yihiin doorashooyinkaasi manaha markii ugu horreysay ee urur siyaasadeedka rais uu munaasibada lagu shaacinayo xildhibaan ka mid a xildhibaanada u taagan tartanka golayaasha deegaanka ee burco ku soo dhoweeyo islamarkaana munaasabad ballaaran ugu sameeyo mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa tiicher shabakada caalamiga aan wanaag news magaalada burco